waxaa hawadu marsiiha inaan u baahno aniga hataa wax qof i haysan u baahana ilma hal waa jiis wax iima galiyo halna cadaado ona ku guusha habargidira is iska fadhiisto runkaya aniga oo qof i haysan ba la aha gibirtaa hooyadeerna caruur badan haysaa iyadana muga wax anigaaba u baahan ba hays u baahan muga hooyadan soomaaliyeed waxay baadi goobaysaa oo ay la murugsan tahay wiil ayda ay dhashay waa 80 jir waxay leedahay maanta hooyo aniga ayaa haysma kaaga baahan waxay ku cataabaysaa oo ay gobol uga timid oo istuudiyaha elentir maanta ay u timidna waa inaan garab siino oo muuqaalkan u sheergareyno oo aan meelo badan u gaadhsiino wallaahi muuqaalka la sheergareeyay faa'iido badan ayaan ay ka helaysaa idinkana ajir badan ayaad ka helaysaa bal marka hore muuqaalka u sheergareeya markaad suuq aadayso waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Salaamu alaykum saaxiib yar soo dhawaada waa markii barnaamijkii baafinta baadigoob kumada Soomaaliyeed ee Lintir anigu waa Cabdul Aziz Reel muqaalkan waa mid kale oo xanuunkiisa iyo murugtiisa leh balse aan rajaynayo farxad inay daba taalo oo ay ka dambeyn doonto hooyo Soomaaliyeed ayaa garabkeena joogta murugsan waxaan ka codsanayaa inaad garab siiso muqaalku shaandareyso saaxiibada war maasinadiin saaxiibka cusub ee igu cusub ee igu cusub follow Facebook page-ka YouTube-kan subscribe aad maasantahay hooyo macaan soo dhow marka hore magacaaga iyo halkaan laga soo booqatay magacaygu waa Cabdi Ciise Cabdullaahi waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka umada Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan waxaan u mahadcelinayaa application-ka Wafi oo ii suurageliyay anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo biilasha aan ka bixiyo bangiga aan ka maamusho xawaaladna aan ka dirsan karo xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo Wafi ha qabtiraa xogtayda maaliyadeed magacayga Boole Maxamuud Arfa Cabdullaahi hooyo Boole Boole Maxamuud Arfax Cabdulle. Hooyo Boole waxaa marti u tahay barnaamijka baafinta baadigoobka umada Soomaaliyeed ee Lintir. Intee laga soo booqato? Balcad. Balcad ka timid. Haye Balcad maxaa u timid? Yaa. Balcad maxaa u timid? Qof ma ka maqan? Ayaara iga maqan. 2014 sano uga maqan yahay. Wiil aad dhashaa ka maqan? Wiil iga maqan oo anigu dhalay. Haye. 2014 sano maqan yahay. magaciisa oo dhameystiran noo sheeg Cumar Daahir Cumar Arfaxa la yiraa wiilkaaga Cumar waa meeqa sano jir hadda igaarku 23 camal 32 meelahaas uu jiray lama cunugu dhalaaka uu ka tegay hal asiga ka weynaayay oo sacuudi jiray wuxuu wiri iqaad wuxuu wiri hal la dhasho mahaan ku dhintay iyo asiga isku kii qaadaa yeminti hadda uu galay kan waa iska fadhiistay kiina waa baxay kii waa soo naqay waa la soo tarxiilay intuu xamarkan uu ku dhintay dagaaladii oo yemen waa noolay uu noolwale uu sheegay laakiin kadib wax sheega ma arag ilmi waxay ku leeyihiin geeri waa qashantay lehila arwaxaa yar anigu geeri waa qashantay dhihine waa soo baafiha way hay wiilkaaga Soomaali uu ka qabiilkiisa ayaa qabiilkiisu waa asi qabiilkiisa ha waxaan nahay aqoon yar gaaban ha wasleedina hadii isaga way isleenahay aniga iyo adoway ilmaha way isleenahay Cabdulla aqoon yar aanna ha way hay inta kadib marka dadku maxay leeyihiin waan ilmuhu wixii leeyahay ma geeriya qarsoonta ma doobuuraha uu inta qayr ma la arkaa ani waxa ay waa qoosaha waxaan meeda la sheegayaa erinin dhintay 20 sano bar ka maqneeyda la sheegayaa hal helay hal noolaa la helay erwa qoosaha haye haye ha qoosaha hadaan ka ina ka sabro saasa ay runa ay ha markana wiilkaaga magaciisa noo cali halka maqan ha Umar Daahir Umar Arfaxaleeda naan ismu lahaa maya naan isma lahayn waa yahay uu guursaday waxaa jira laba caruur oo ka tagay laba caruur oo ka tagay waxay ba joogaa ood weynay joogaan ha abar oo isla gabar dhalay oo cilic umara oo u dhashay
المهيسة لما دعونا إلي عمر وياها برتور أبهرنا وحالي عاش محاد عاش حسين حسين حاجي عاش حسين حاجي عليه ويل كهاج عديم وقال كان أوجار وداود هاي محاه ود مرسين هاي توفرينا وحاه ود مرسيها إنا ربا أنا أني قعدت وحوف إهيسا أباهنا الما هل واجيس وحي مقلي هلنا عداده أو نكو جوش هبر كثير أسوس كفنيست وقال أنا قوقف إهيسا ولا أها كبرتها هو يدرنا عرور بدنا إهيسا إذنه مو قا أنا قا أباهن بأهيس أباهن مو قا way hay wiilka ay haday jiraan dadka Soomaaliyeed iyo cid aragtay amba aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd inuu ilaahay iiso tabiyo adoo nool yahay hadoo dhintaba inaa helo yaantiisa baahana way hay walu caawina waxaan jecelaan hooyo inaan ugu soo laabato adigoo wiilka ay xog ka helay ha oo dadka ay arkaan ay ku soo sheegan ha ee hooyo ma qasna jirtaa adiga ya hada ma qajirataa adiga ميقن جرا ها اديق اني سيتن تران جرا سيتن جرا تاه ها ها وي هي سيتن تران جرا تلافا نمبر شاشه د لو غو خور منو شي كرتا ها نمبر كي وا وا هيستا هي نو شي نمبر كاي فرو وا سيت سدد وفرا لواتي سيت كنتني سدح كنتي لحوا كنتني سدح كنتي لحوا ها مركا لو ايول وحو او اي فرشانا سو او يغتبي فوري شارع هاي غير ايغديش كان حد حاله فراس ديد وا ها فراسيه رواتي سيد كنتني شد حكوتني لح ها لمبر كاس شد كو قرينا اسغا لغا سو وعا صح اسغا لغا سو خريرينا حد ادي بلعاس كا لابني ها سايل بلع ها بلع ولادها ها هوي مرخه روح اقصو وعا دد بين كو شيغاي ميلكا ميل هبلو جوغا ها كا بخدي بلا بلا كاس كان يا لغو سيرين كاسا بربابا ها تحضر فرها سال ودا لهرو قولي لي نور هدي لهرو نمبر كاسا يسوي ايه ها زاهم سال يسوي ها واي هوي الله فوزي يا امين يا رب ان شاء الله لا ينفع اي قدام المقال كان انت يا جلال انك سوق بقبين الى نور ميول كريد رجد علينا قلبي فرح سن قوس ميسن ما لنت قيام الى وجنده نجي انا يا ادي المقال داوري انت دي بكل ماينو نبات قلبي